Assalamu alaikum, sisters, and welcome. Soon, hoya ne halayso om haradaha. Yeah, assalamu alaikum, sisters. Hoya madunia halayso wahinuni shagayso. She's gonna explain everything for you guys, so just welcome, machine fadista. Listen to this. Hoya is gonna talk with the lady om her head. Hoya de maskin to Somalia or Garo with the gned or dipki kuda or gawadera manika duksiaka for a humeye, kedib spitalki unitrigalia or spitalki gawadere at kudimate, Marco Hoya de amantara halaya. Welcome and listen to it. Hada, I'm gonna leave you guys to Hoya. Bal Hoya la hadlawatana. Hey. حضرتنا بالمحل ده هاي عقدك فريسو اوه سوري السلام عليكم سو هم قبلي يا سو قلان هاي لا هذا هذا الهبير واسكع الهدو تي قبلها في سندرا السلام عليكم السلام عليكم قبل عليكم السلام السوق أنيسة السوق مرك عن كله هذا العدل هذا ليس السلام عليكم وإذن وذا السلام قبلي إنه إذن أنت هبيرته وها أنت واردك وأيو أنت إلى أكبر وحقتك يجوجرتو قبلي جرو المهير لقى جفر حميي وهدو لا يكون يا المهي مرك اللي فرح ميك بعدي المهي هذا محيط راني استدوبرك بعدي لما تعونك صمان وكان عدك دو مقليسينا أم لينا يا جبر الدوكسجا أنتو ويل كي محل دهاي كبير كأهاي لوح الدوكسجا كله فتي مرك عيادة إدين شيء جيس أنيس وحواي جبر دي لما تيرت أو تبنجر كأهد أو للريب جريه هو يدا هذا بل دجاجة تسيد الشيء كذا أطلع على الريال تيجا هو يدا هذا إن الله هذا يستو dumar ka soomaaliyeed ee dhageysta kulligiina intiino idil wixii hooyo ah wixii gabar yar ah kulli wixii dumar ah kulli baan wada danqaneynaa nin walba dhibka waxa qadarkana waa dhacaa oo wax laga qaban karo malahan laakiin seen wax qofki ugu gargaarnaa ayay maanta taagan tahay ballaha waatana oo idin la hadlaysa dhageysta anii soo la hadla baayo way ku maqlaayaan dumarkeed adeero kabadu ninku way qabsaday uu yidiray adeero waan dhimanayaa alla iga aaro saas ay tahay baan dowladda wax iga qaban oo aan cid kale wax iga qaban oo aan dal iyo dibad aan taageer kale ka helin saas ay tahay wiilka aabihiis waa xildhibaan dowladda faral ugu ahaan jiray lacag buu meel walba ku farqiyay kiiskii magacii wiilka aabihi magacii wiilka aabihiisa magacii مختار محمد أبي قال لك مختار محمد أبي هاي مركو دي لك بعدي وقبل لك مية ها مركو دي لك دل بعود ما تجاوب دل دل بعود ما تي قارتاس كنا بركة بتي سانك يأك ديك بكيف دي سي سنو رواك لا تبين مركة كوبس ما هو ما قصدي دل كأقول ترى أود ما هاي يا كوسو شجع ديجا waxay sheegay ardaydii iyo ayadii iyo asagii oo qirtay inuu gabadha dilay marka arday ma ardaydii hortoodu ku kufsaday mise keligeed ku reebtay dugsigii ka keligeed buu ku reebtay ardaydii baa sheegtay ayadiina waan arkay haye ilmaha aabahooda waay uu furniinka uu kuu furay wuu ii furay wiilkii
magaalada lagu soo daayay asagoo ii xiraanba iigu dambeysay asagoo la soo daayayna waan ka wareeray sidee idaacadda u tegi kadhaa oo u hadli kadhaa anigana gabadha hooyadeed baan ahay baan idhi in la dilo tallaagada iigu jidhay saddex beri baa iigu dambeysay sida lagu aasay baan ogeyn sida aad ku kala baxdeen baan ogeyn daaba ay tiri wiilka waa soo daayay wax lagu soo daayana aana ka warqan daraafeed baan u hadlay adduunweyne oo dhan baana ka hadlayaa gabadhayda waa la xaqdiyey hooyo la xaqdiyey baan ahay saas oy tahay daraafeed baan u hadlayaa saas buu igu furay haddaad hadashay oo warqadaada ilmo idan ay siin meeqa ilmood uu kaa qaatay afar ilmood buu iga qaatay aabana xaamil aan ahay gabar yar baan haystaa saas oy tahayba xalay reerkii wiilka dhalay bistoolado iyo dhagxan gurigii aan deganaa layla yimid hadda meel boolis jooga oo nin lagu laygu hayaa gurigii baan hadda kasoo dhex baxa sidee u dacwootuu kuu furay ninka waxaan ku weydiiyey anisoy ilmaha waa meeqa jiro uu odayga kaa watay walaale waa labiyotoban jir oo wiila kowiyotoban jir oo wiila ilaa laba wiil oo midna afar jir yahay midna saddex jir yahay haddana gabar yar baad haysata xaamilana waa tahay haddana gabar yaroo lix jiraana haystaa sagaalkeediina waa go-ad dhiig iyo biyona way kaa socdaan dheecaan iyo dhiigba nabar awgeed reerkii gabadhayda saa u koray wiil walaalkiis uu igu dhuftay ha haye marka maxaalda maxaad weydiisanaysaa gabdhahan soomaaliyeed maanta kuwada dhagaysanayaan gabdhaha soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa oo walaalahay sida la ii galay daraaddeed oo gabadhayda kiiskeedii loo galay daraaddeed oo hadda laigu daba socdo see idaacadda u tegi kadhaa u hadli kadhaa daraaddeed baan codsanayaa meeshii amnigaydii maadaama kii mas-uulka igaa aniga igu furay see u hadli kadhaa gabadhaydana aan xaqeedi meel la ii saarneen muslimiinta walaalay waxaan codsanaa sidii xaqayga meeshii la igu hayn lahaa amnigayga lagu sugdaa waddankii dowlad malaha waddankii dusha ee rafaad baa ka dhacay inta lacag kale iyo inta madaxdaa baa noolaan kale inta danyartaana waa baabaaday sidaa daraaddeed ma waxaan ku codsanayaa meeshii aan ku noolaan lahaa naftayda aan ku badbaadin lahaa waad maqlaysiinaa u malaynayaa soomaali maxamed ee gabdhihiinoo idil annaga xalayaa hortara noogu darneed dhacdada markay kow aad dhagaysatid waad oynaysaa waad qiiroonaysaa marka waxaway qadarkani wuu dhacaa seen hooyadan u garab qaban laheen idinkoo mahadsan ilaahay uu meel kalena idinka siinayo wanaagga walaalka u samaysid meel kale aada ka helaysa aadan ka filanaynin marka waxaan u malaynaa gabar walba soomaaliyeed waa maqasha magacaagu saddexana baay u sheeg taleefoonka anigaa wada siinaayo anisa magacaagu saddexan sheeg magacaagu saddexan gabdhaha u sheeg walaale anisa cabdiraxmaan faarax baa laydhaha anisa cabdiraxmaan faarax waxaa jirta gabar magaalada garowe australia ka imaaday oo xale markaan hadlaynay ee fariin ii soo dirtay oo magaalada garowe joogto ma ogoshahay gabadhaas inay kusoo booqato waan ogolahay taleefoonkaadan siinaynaa gabadhaasna ha kusoo booqato ayadana lifeka inay kasoo hadasho wayna ku caawinaysaa gabadhaasna way ku imaanaysaa inta kaleo islaam oo ilaahay wax kuugu soo dhiibane waa kaasa waxaa idinka codsanaya walaalayaal accountan furnay accountiga waa idin wada siinaynaa inta ku jirto life gruubkuu ku jiraaya waxaa ha ka xishoonin hal dollar haddaa heli kartid ha ka xishoonin waa sadaqo ku rid cid la kadeedaay ma jirto cid la dhibaay ma jirto nin walba waxawa isaga iyo intii ka go-do oo sadaqa uu awoodi karo raalli ay ka tahay kolley maanta hooyadan qasabna idinkuma lahan intaasna waa idinku mahadinaysaa ilaahay meeshaad ka bixiseen inuu laba boqol jibaarkeeda idinka siiyo
وكاساني سو قبلها مع سلامة كله هو مع هتصنطة يا باي خير الله كسي يا مردم بكون مدي بينو إن شاء الله دذلك إن أنا جميشة كهينينا خير الله كسي لا يكوف إلى حنونك يكون بضها كاد القاضي آمين يا ربي آمين هيا أباي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم قبل عاشو والله عاشو حالة لنبان أوينينا حالة لنبان أوينينا ونقرير هذا قعمي انت جيساس إجرينا أن هدلي ويوحان ويدي وحكا لونك لقرم واي سا أنيق نفتيقى مركور الشيء كذا عن أمك لورتر ميسان إهين ونه لقو الميرا انت لقو كفصة دي محالة دهايي وارون تا عاشو السي وحو دعين ما هبونو السي قول أقارنا وارون وحاواي أنيق ما دامن حالك هاللي جروب كراش أوث هادنا وحاواي وحان لها دولي بقبر دي ماشا معناها مسؤولية دكيهن قبر دي أوكي تر لكن برنامج شكرا دب السعودين ماشا قفتا أن قف ديك يدعانك السعودواي مركا الدعوة كان هور مارينا وندق دق وقو قبرنا إذي مدي باي أو صدق قف بلا آدم آد معناه صدقي سنين ور هل دولار هك حشون هل دولار هك حشون قعمو ذا جربي وحكو جويان هل دولار هك حشون صادر واحد صادر كرتيد إلى إيميل آدم فيلنا إنه كاسين عيا هل دولار كوب كقهوة هتأمك بدن يعيبه أو العكب بدن بالله قضاء ما أقام قرآن وح استرنا وعن سكننا حريصنا إلهي ونون حريصنا يا إلهي قريان ونو قبوجنا يا إلهي أولادنا ونو حفظا يا مركا قفك ولالك أد وح ترتد أد حسوستد لكن مركا قرابة دي قويسد أو إهل كي قويسد لن سو مالي ودن ووالالو ميلان كلا جرنا مالاهان وحبا قبض أساني أقون أمليه ما إن شاء الله إلهي قير حسيو نسعدي كالم حاد عميشان Stelling or man tap dan sekelaran tap. Ma fante ilahi ilahi hanno ilali anagan ulad hanno hafidh wallahi billahi tala naftenan ilahi masul kano gaddi gay maanta khoya walbuwe ukta wahan kajalna ilmeena sunno badbadan oo safety noqdan waad aragtay cunigaaga yar markuu xanuunsan yahay waxa jacaysha xanuunka saaray inuu adiga ku macna aad qaadatid oo ka dul qaadid asaga ilaahay ku xaq fahma hanaga dhigo ilaahay ku iscaawiya hanaga dhigo warunta caasho dad wada dhashaanahay Soomaali meel aan ku kala baxayna mala meel aan ku kala xareyna ma jirto dumarka waxaan ku waanin lahay walaalahay ah إذن كان هذا وحد إدارتين وإنا تشيكتين إن أنا قبيل الاستعمالين إن هو يعني ماذا مد أن نقولنا إن أنا ضد مد أن نقولنا ولا على إسجعل أن نقول أن إسعشن كرنا أن وح استري كرنا أن ضد كسبها أن هو معنا وح تري كرنا أنت عن كل عنا هذا يا اسمها ناي ماشان كو قرني كون تعلى فريمان تدان كون تدا سالوغو شوبا غروب كو كو دحجيرا كون تدا عدددا انت سوغ الشي ولا ايدين سو غدبنايا ما فهمتي وحا وا هرتو قفكه بنا ادنكا ماركو اسكا ديري حق وسن لهين الهي ربي الرحمن احاي الهي راليو كنقدا جاليه بدنا جيران مانتا يوروب يا محل امريكان ولا عكتاس هدي لا سو اروريا تا جيببكا كوشوبتا الهي نغا ما ديغو الهي خولا خاران نما سيو سغل وان كسلامي وحو انت اسكا ديرين كرتي خولا خارانت ان اسكا ديريا فيعن سوتو وحان لوغو تلاغلن اديغا خاران اي كوويين شيرين اديغا لوغو سينين خاران اي كوويه انو عيار عيار هتا مالكاغ اوسو غلو غوبايا
marka idinkaan garab idinka sugeynaa ilaahay qeyr ha idin siiyo idinkaan garab idinka sugeynaa inta sadaqada baxsatana qeyr allah siiyo $1 idin dhe £1 baa idin dhahay shay kale idinma dhin qofkii asaga badsan kara asaga iyo aakhiradiisa qofkan awood lehen £1 hadduu heli karo ha ku shubo koontada ya okay aya waa tustay koontada way u jeedaan soomaan dadka qaar aminda aqoonin hooy macaan hadda anigoo kale been lama sheegay dem electronic aanu kale kuma aan fiicni waa £10 hadda ku shubo jeedin sadex aanay igu leerahay en waxa waaye uu ku jiraa donating way ku jirtaa waxa ka galeysa nay cali naciim cali baa soo gelisay waxa dhaha donate to my co-funding page waxa ku qoran waa kala markaa soo gashiin dadka gacmaha saas u taagayaan waay waa kasa meeshaan soo galeysiin and then you do your donate bataawanaysiin wuu weydiinayaa how much are you gonna donate £10 £20 £30 £40 inta yacni inta u haysiin £1 hadaad bixin kartaa £1 hadaad waa bixin kartaa sadaqada waxa waa hooyaa kaalmeynoyna we are helping a mother anaa ka ahaan karta in her place kaalmo markaas oo u baahnaan leh sadaqada baxsara This group is for helping our sister in needs. Aisha bila wa mahad santa, bai wa mahad santa, wa mahad santa. Wallahi bila Somali dhu ha kujiran hoyo yin qali ah. Hoyo yin boss ki eku fi'na yin anan helin. Dad wa hajiran halkas pound. Ey nip kutahay. Boy hayan lakin sadaqadi. Ma'ana ilahey. Qofkan sadaqada bihinaya hata wa ilahey ba ugartay. Ma aha wuxuu asaga iska keeni karo yaa waa qofkan maxay tiri kaalibal ma fahmi va grimi va grim du ar ogdi mama ar oma santay kaltuuna hay la yaabin okyaalana ma wato kow dhe wan fahmi waay kelmadda marka qeyr allah idin siiyo koontiga waa kas la idin furay wallahi $1 haddaa ku soo shubtiin waxaa idin leeyahay thank you ilaahay idinka jisa siiyo adduunye aakhira ilaahay koontadiina ha idin buxiyo ilaahay owlaadiina ha idin xafido ilaahay dhibka idin haysto ilaahay idinka dulqaado ilaahay guriga ha idin qaboojiyo shaydaanka meel walbuu kaa soo galaayaa meel walbuu kaala dagaalayaa akan waay meesha markaad gashid gruubka sawirka gacmahaataatan sacadiya way idinku celinaysa haddana ismahaane wa idinku gruubka gal gabadhnay cali aa qoran marka gacmaha saas loo maxaa sawir gacma kaala haddana ku celi gabdhaha si fiican ha u fahmaan waxay qofka bini-aadamka markaa si fiican wax u fahansiisa isagana wuu samayn karaa laakiin had qalad ma lahna duusan fahmin sababtoo maba u fahmin adaa dembigaas markaas leh marka waa kana gruubka markaa soo gashiin vote for women ha gruubka waa ka vote for women soo galeysiin markaa soo gashiin hoose u soconeysiin waxaa soo galeysiin nay cali baa suubisay one of the admins baa suubisay post where she basically and do says a donation commission ugu suubinayo so there you have it waa galeysiin and then you continue and follow the instruction from here on donate baa taabanaysa faadumoy halkaas ka fiiri faadumoy donateka okay waxaa taaban kartiin ilaa intaa rabtiin £1 baa dhahdeen okay continue to £1 waa kasa my not hide and £10 oo kale and continue again ana oo kale saadi yasin faraha ku qoran waxa qori kartin message I just made some heart emojis continue adaysa and then card number kar waxa lana mesh ku qoran and you accept it sagalay waxaan jecelnahay anaga waxaan jecelnahay ortur waxa ka qiimo badan waxa ka awood badan wuxuu ilaahay su ilaahay u sameey macnaa waxaan ka wadaa wax walbaan jecelnaa inaan sameyno laakiin awooddii ilaaha iska leh
pound ka svenska krona hur mycket var det? iyo aan ku hor fadhiyo countada marka konta inta furatid aad lacag safe gareysanaysid meeqa jacaysha lacagta ayda inay kugu jirto haa amina ahmed habir meeqa jacaysha waxa jacaysha kontada inay ku buuxdo marka tan aakhiro fiiri hal pound waxaan u leeyahay qof baa awoodi macnaa waxa laga yaa inuu leeyahay halkaas ay ka go'do una xishoonayo aan diidanahay halka hata ku soo rid meel umbay kabeysa qofka walaalka hal mar lama muujsado waxaan ka wadaa dhibaatooyinka Soomaaliya maanta way badan yihiin dhibaatooyin badanaa jirto taas markii la xalliyo waxaan arkaynaa inteenan isku duuban inaan wax kalena xallin karno ilaahay ku isjeclaada ha naga dhigo ilaahay ku jannada ku kulma ha naga dhigo gruubkan waxaan u suubinay degdeg ah horta hooyadaas mar inay dibkaas macna aan awoodi karno hooyada markaan shan la hadlayna ilaa maanta waad maqlaysin dhiig iyo dheecaana ka daadanaya waana runo waa la dilay iyadina waxay tiri wiilka walaalkiisa i dilay tiri marka ilaahay annagana ajir hanaga siiyo sida ugu degdegta badan aan u gaarsiino walaalayaal waa idin jeclahay kolley qof walba maanta wuxuu jecel yahay in muraadkiisa u degdego markuu arin leeyahay arintiisa inay degdegto saasoo kale sadaqada u dedejiya ilaahay meelaadan filanay inay idinka siiyo faaduma waxay tiri meel kale oo lagu soo diri karo ma jirto wallahi faaduma taas amaan kuu fududayna ee aad u fududdahay sababtoo amalaad jirto amal express waad ugu diri kartaa faaduma laakiin aniga gruubka waxaan u sameynay macnaha qofka inuu $5, $1, $1 uu bixin karo oo lacagti markay isku soo aruurto wax bay u noqonaysaa iyadina qofkina dhib kuma noqonayso saa idin la tahay taas keliyana ma ahan waxaan jeclaan lahaa idinkoo raalli ah weeg walba haddaa £1 heli kartiin hata aad ku shubtiin si qofkii kale naloo soo sheegana qofna isagoona dhibaato iyo macnaha culays korin wixii sadaqada loo bixin karo wallaahi billaah wax meel walbaan gaari karnaa haddaan isku duubnaano isku duubnaana meel walba lagu gaaraa faaduma ha dhowti bal messengerkan kaala soo hadlayaa si wixii haddii macnaha okay u fahantidna okay haddii meel kalena aad ka diri kartid waa okay waa isla meeshi magiciyo saddexanaan ku siinaynaa telefoonkii aan ku siinaynaa waa kaas adigaa la xiriireysa wax wareer ma lahan okay waayay faadumo insha allah bidmillaahi kariim ha wallaahi aaminoy waa run qofkii rabana ha ugu diro qofkan qof baa loo macnaha qof baa loo sameynooya miskiin ah kulligeenna maanta isugu midaan nahay kulligeenna filaya inaan isugu midna sababtoo qof yaqaanaba meeshii kuma jiro laakiinse waa hooyo soomaaliya waa gabar walaasheenna ah awooddii intana keentay ilaahay iyada uma uusan diidin annagu nagu fiirinaya annagaa ku tusaale qaadanayno kan maskiinka oo soomaaliya joogo ilaahay uma uu waayin lacag annaguna tusayaa inaan ku waana qaadanno ilaahay ha naga dhigo kuwii xaqa isfaro xaqa macnaa wanaaga jecel nabadda jecel hal midna waa idinka baryaaya haddii dhib magaalo ka dhaco qabiil magaciisa yaa la qaadin
وإن بريايا سببتو الشيطان با ميل والبجوغو شيطان كان لقول شيقا بررت مركي يوم الآقرب ما أركيسي الشيطان الشيطان ما عادي إندها سارت الدنيا إنت جوكتو وامي وابنا آدم كان لقول صوت درايو بنا آدم كاسم با شيطان كو وقع الحمد لله وارونتا منى شريفه والله وا ايزي وي اديغونا ديبتونين اديغونا علس صدقنا صدقته وحا اوغو فيعن اد اودي كرتي ان لوو قصبه ما فيعنا وليغا قفها قصبي وليغا قفها قصبين اودي قفكه او ليه شيرن مو كوريدو وا صدقه الهي خير هايدين سي وا ايدي جعل الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته إلهو كوي خيرك كو كل ما حنا غديكو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته آمينة احمد وحيت القفكه سو ديره ما اركايسا ماركاس وا لا اركايا آمينة وا لا اركايا قفكه سو ديره قفنا ما لا جناحاي اوغاده قفنا لما حميناي قفنا لما دحاي مخو سو ديري واي قفكه مانتا ديك ججبنت بريتو وا اوكايسا ماركا ويق والبا adda hal dollar ku soo shubi kartaa adigoona shilin ku kordhin sababtoo ah adigana culays kugu ma jirto wixii sadaqadina waa u baxsatay hadda awood ka badan haysatidna alxamdulillah ilaahay ku hor sadaqada la bixinay barakadi un baa ku sii badan shilinka meesh ka bixisi boqol jibaarkiisa ku soo gala meel uu ka soo galaba swish ma leedahay alguid gabadha swisha ha maymala swish sweden oo ka shaqeeya swish waa sweden un sagalay sagalay سجل مرك عديك هكوس ودرت أشرب عديك. سجل أي. سجل علي سعدية أص شرب وعتنا أيضا كتوس أيس أنت كوجش شرب تكون طلا أي كتوس أيس واقع سجل أي وانكوجش شرب. أيضا سويش قبط ما قعدوا سدحان أصدر. أوكي مية عبير. شكري عمر أي هدات صاق الشيء. شكري عمري صدق على إسكربا كل نقطة طبعاً كرون تي كرونا هذه النقطات قبل عصوية دا الصوماليات أجروا كل بعثة إنسان وعيال عنك تدي ريدا تومن جرك لجح حوجي وهدو إلى كورونا إلمه عدنا حوجي دي وحيت روحا وكذا نسيد أودي لي كبير كي دكسي قرانك قبل إسبيتال بيجيس وحجيس سلدي بوليس كيجيس gabadhi todoba beri ka bacdiyay dhimatay haduu ilaahay ku roonyahay wiilkii saas yeelay la yiri waxaa dhalay xildhibaan hore oo farool xildhibaan u ahaa laba beri ka bacdina waa la soo daayay alaykum salaam shukriyay laba beri ka bacdina wiilkii banaanka uu joogay gabadhi hooyada ahayd waxay tiraa afar wiil iyo gabar beheysatay kale shan iyo gabadhi dhimatay lix waana xaamila sagaal bilood oo dhiig iyo dhacaana ka socda afarti wiil ninkii uu ka kaxaystay wuuna furniinna wuu ugu daray gabadhii yareedo lix jirkan haystaa tiri xaamilana waan ahay albaabka banaankana uma bixi kariyay tiri dad baa cuntada u dirsaday wiilka walaalkiisa habay idilay tiri xaaladanna waxay tiri guriga tuuriya iyo maxal dhahay xabadaana lagu kor ridaayay tiri marka dhibaatadaasan ka hadlayna shukriya khayr allah idin sii ajri xasanaad allah idin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل جينا سأودنتي إلى خير هاي